Todobaadkan waxaa qaarada Yurub laga ciyaaray horyaalka qaarada Yurub ee Champions League. Garoomada waaweyn waxaa ka dhacay ciyaaro xamaasad iyo xiiso badan. Habeen hore ciyaartii dhahaadka lagu hayay waxay ahayd tii dhexmartay kooxaha sanadkii hore dhamaadka isugu yimid Dortmund iyo Real Madrid. Qaybtii hore ciyaartaba waxaa laga naxsaday Real oo waxaa lagaga hormaray laba gool oo neefta ku dhajiyay tobare Carlo Ancelotti. Real Madridna qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa ay soo tashatay waxayna ku soo galeen dardar iyo waayaarnimadii looga bartay. Durbadiiba waxaa gool madaxa ku dhaliyay Rodiger. Borussiana waxaa ku bariyay waaga waxaana moodaysay in goolkaasi hana qagooyay. In yar kadibna waxaa u labeeyay Vinicius. Vinicius xalay waxa uu dhigay wacdar adduunkana waxa uu baray in Mbappe Real la inta ay socon karto. Ronaldo iyo Messi dabadeedna kubadda cagta la daawan karo waxauna shabaqa Borussia gaadhay tiraba 3 jeer. Balse waxaa la yaab lahayd inuu kubadda kala soo dhaqaaqay fogaan 1 kiiloomitir ku dhow intaas oo dhan ciyaaryahanada Borussia ay dhinacyada iyo baalaha ka yaacayeen sidii ay galbinayaan. Realna waxay dhabarka u saartay Borussia 5-2 naxariis lahayn. Dhanka kalena guuldarro qadhaadh leh waxaa la kulantay kooxdii mar ugu awoodda badnay dalka Talyaaniga ee Juventus waxaana hal iyo eber ku jiidhay kooxda yar ee Stuttgart. Dhinaca kale waxaa guulo saxsaxa la gaadhay kooxaha waaweyn sida Arsenal, AC Milan, Aston Villa. Dhanka kalena waxaa guulo neefsi u celin la gaadhay kooxaha Girona, Sporting, Monaco halka PSG iyo PSV-na ay ku kala baxeen barbaro. Habeenkii xalay ahaana waxaa aad indhaha loogu hayay ciyaartii dhexmartay kooxaha Bayern iyo Barca. Kooxda Barca xalay waa arsatay waxayna baalaha ka riftay kooxdii Bayern ee markaa ay Barca maqlaan soo qosti jirtay. Thomas Mullerna waxaa la arkayay isagoo kaydka fadhiya lana mooday in biyo lagu shubay. Barcelona xalay waxa ay Bayern ku daaweysay 4-1 u dhiganta 4 gool oo sida madanaha u kulul. Haliyeega ciyaartana waxaa noqday Rafinha oo xalay Vinicius ugu jawaabay 3 gool waa la dhalin karaa oo maadka. Manuel Neuerna xalay waxa uu tahli waayay inuu kubadda shabaqa ka ilaaliyo waxa uu kubadaha uga soo gurayay goolka dhexdiisa sidii caruurtii ball boyga. Olise waxa ma tarin. Sane lama arago mar dambe ayaa la keenay. Jamal yara haba sheegin. Koman mooyi. Guud ahaanna Bayer waxay iskaba ahayd Burnley oo kale. Dhanka kale habeenkii xalayna waxaa guulo dabaaldeg la gaadhay kooxaha Manchester City, Liverpool, Feyenoord, Inter, Lille, Dynamo Zagreb. Sidoo kalena waxaa barbarra ku dhameystay ciyaarahoodii kooxaha kale Leverkusen iyo Atlanta. Balse waxaa guuldarro dhabarka loo saaray kooxda Atletico Madrid oo loo soo qaaday masoo badibaad istiriima boodhkay kugu qaseen. Xasan Barad Cali, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada. La jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121